Assalaamu calaykum. Marka aynu ka hadlayno nolosheennan ama aynu qiimeyn ku samayno sida ay u socoto iyo sida ay ku soo bilaabatayba. Dabcan nolosheennani waa mid ku soo bilaabatay kuna socota hab isdaba wareega ama isdaba socda. Waana mid uu fahmi karayo shakhsi kasti, umana baahna in loo caddeeyo loona tusaaleeyo. Haddii aynu tusaale soo qaadanno, nolosheennani waxa ay ku soo bilaabatay yaryaraan ayay ka soo bilaabatay ilaa aynu gaadhno oo aynu odayaal ka noqonno. Haddaba haddii ay noqotay nolosheennii mid ku dhisan hab isdaba wareega ama isdaba socda, waxa aynu ka hadli doonnaa maanta mowduuca loo yaqaano at-tadarruj, oo macnaheedu yahay in shay walba in yar loo qaato lagana bilaabo halka ugu hooseysay. Marka aynu adduunyada nool nahay, waxbaynu baranaynaa, waynu shaqaysanaynaa, camal ayaynu samaysanaynaa. Waxaa loo baahan yahay inaynu ka bilowno halka ugu hooseysa shay walba ilaa aynu ka gaadhno halka ugu sarreysa. Waayo dabcan haddii ay nolosheennii ku dhisnaatay mid isdaba socda, marka aynu nool nahay ee aynu wax qabsanaynana waxaa loo baahan yahay in aynu u soconno habka tartiibka ah ee isdaba socodka. Waana mid aynu ku khasbannahay inaynu sidaa u dhaqanno. Soomaalidu waxa ay ku mahmahdaa cad iyo casharba waa la yaryaraystaa. Iyaga oo ka duulaya mowduucan weynaantiisa ama ballaadhnaantiisa ayaa ay Soomaalidu mahmahdaa keentay. Waana runtoodu haddii aad maanta istiraada wax baro oo aad ka bilowdo halkii ugu sarreysay jaamacad, waxaa laga yaabaa in aadan wax nafla ka keenin. Xataa haddii aad shahaadooyin badan urursato, in aadan waxba ka keenin. Waayo waxa aan kaa dhisnayn, kaana habaysnayn beejkii hoose ama halkii ugu hooseysay waxbarashada ayaadan iska soo dhisin. Sidoo kale haddii aad isleedahay shaqayso oo aad ka bilowdo xafiisyo waaweyn, waad ku khasaaraysaa. Waayo waxaa kaa dhiman inaad shaqooyinkii hoose aadan soo qaban oo aadan la soconba sida loo shaqaystaba. Carabtu waxa ay ku mahmahdaa aljibaalu min alxasa. Buurahan waaweyn ee taagtaagan ee aynu aragnay waxa isaga yimaadeen waxa loo yaqaano dhagaxan yaryar ama qururux waxa loo yaqaano. Waa qururux isu tagtagay oo noqday buur weyn. Adiguna haddii aad ka bilowdo xagga hoose shay walba ilaa aad ka gaadho xagga sare, waxaad noqon doontaa buurta isu tagtagtay ilaa aad soo baxdo shaygaas aad xagga hoose ka bilowday midka ugu aqoonta badan ama ugu sarreeya. Haddaba mowduucan marka aynu ka hadlayno walaalayaal, mowduucani waa mowduuc aad iyo aad u gudaweyn. Waana mowduuc dad badan ay ku wareersan yihiin. Haddii mowduucan aynu fahanana, waxaa hubaala in aynu nolosheenna fahmayno, in aynu nolosheenna ka dhigayno mid habaysan, mid soo baxda, mid meel gaadh leh, oo haddii aad beejka hoose iska dhisto xaggii sarena waad gaadhaysaa. Laakiin haddii aadan xaggii hoose ka samaynin tartiib iyo isdaba socod, ka gaadhi maysida xagga sare wax libina ama wax guula. Haddaba mowduuceennani maanta waxa uu quseeyaa una daaran yahay inaynu nolosheenna ka dhigno mid habaysan, mid aan dhakada kaga soo boodahayne isdaba socota oo habaysan. Aan ku xasuusiyo inaad subscribe noo tiraado kanaalkan hagaajiye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.